بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي ولا ليك شرفت الملبا جوكتين سودو هذا ومرك لي فيديو كل عصب مركور أنكو صلينا نبي نصوبا عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سودو هذا عليه شرفت له وولاشين عنب يو جنرال كي غلبات عنب جنرال تو يو عنتوين كي أنك بلن قاضي وساعتين تأم عنتوين كعافمات كله إن أنا هذا أسبوع أيام سو وذي لكن فرصة أن سجاي إن إذا سو وذاك وحيابها أن سمستو مالنتي مركا إن وقت جي أن بلابي ميسان لمد إلى أي حد إرتان وحياب بدران كفا إيدي ميسان كي يود دقي إيه وحدري ما يعافمات يفر فرعوني مركا ما أنتو حاذين وذا قراع ذي إيو قضدي إلا إيو عشذي وحيابه أن استعماله مالن إن كامل أه أما مالن دمسترن طبعاً ما نقول بإنتان لما عنايو ما نقول بحيابو كل دوان على عنايا لكن ما أسبوعي لباجر أما سدحجر إنتي أنك أودو أيدين سوقي لهاينا هدي إلهي وإدمو فيديو يو لما يستيران إن شاء الله سورة واد ولا ليه شرفت لي إن هذا وحنو بلابنايو إن قراع ذي قضي أنو صوحيكتو إلا إعشا ذي إلا إيو وقت جيف كور وحيابي أن استعمالي sidoo kale into youtube keygan labaad kama maqna cuntooyinka caadiga ah iyo cuntooyinka la isku cayiliyo dabcan dad kale ayaa soo dalbaday waxyaabaha la isku cayiliyo marka waxa raba ayagan in aan soo dadaalo laakiin waa la yareynaa waxyaabaha la isku cayili maxay yeelay hadda waqti saacadeysa ku jira inuu iga qasmo marabi hadda waxaan dabka soo saartay birti waxaan ku soo shubay wax yar oo silisiitoon ah qaada nuskid oo kale silisiitoonka iyadoo lagu macayilo caafimaad ay leedahay laba xabo ukun ah in ukuntu kuma darin wax milix ah iyo xataa in filfish madow ah kuma darin wax filfil ah kuma darin marka in ukunta fitamiin badan ay leedahay jismigeen u baahan yahay hadda marka laba dhinac ayaa u gidinayaa kadib waxaan soo qaadanayaa tosto ama rootiga madow tostada waa rootiga fitsan oo sandwichadka lagu sameysto ukunta kala jaraya marka hore rootigeena waa kan waa sii kululeynaya asagane maasha allah waxaa fiican jismigaaga cuntada galayso inay ahaato cunto caafimaad adiga ku leh dadkeena waxay dhahaan cunto caloosha wax lagu rida lay rabtaa calool wax lagu rida ma rabto maxaa yeelay wax adiga aad cunaysid waa wax dib uu soo noqonayo maxaa yeelay dii cunto caafimaad la cuntid hadhowdii madax xanuun iyo caajis iyo korjajab dhan ma dareemaysid inta marka yacni intaan iska cuni laheen wixii naga soo horbaxo lacagtan isbitaal aan ku aadi laheen waxaa fiican inaad marka hore inta wax aad calooshaada gelisnaysid ka fiirsatid hadda tostadeeni ama sandwishkeeni waa soo diyaarsanay sidoo kaleento waxaan dhinac kasoo saaranayaa nus afokaada ah sidoo kale horta qarash badan xataa maba kaaga baxaayo marka aada sameynays iscateys qarash badan kuma galaayo waxyaabihii aada soo gada jirtay oo marka adeega le waxyar kasoo bedeleysaa laakiin lacagta tii le waayo oo kaa bixisay adigana waxaa cuneysaa cunto caafimaad leh marka afkaato nus le waayo hadkan iyo nus yaanyo ah iyadana aan soo jarjaray maasha allah sidoo kaleento waxaan dhinac kasoo saaranayaa wax yar oo farowle ah ama strawberry iyo karas waa quraac dhammaystiran ana hadda kahor dhowr jeer isku dayay inaan miisaan ka dhimo laakiin tabar yare iyo waxay iimaa jirtay iyo hurda la-aan habeenkii ah maxaa yeelay cuntada iska goo jiray cunto caafimaad lana ma cuni jirin laakiin hadda alxamdulilah waxaan isdhihi jiray markasta damco inaa iscateeyo marka markasta markaan damco inaan iscateeyo hadda waxaan wataa wax yar oo sisin ah dhadhan u yeelaysaa iyadana waxay leedahay duhuun caafimaad leh ama saliid caafimaad laba si macsarada iyada dhib ma keento iyo bakeri cabitaan ah oo burtuqaal ah maasha allah quraacdan intaas ayay ku eg tahay ana intaan hadda markii aan sameystay sidoo kale quraacda kadib waxaan cabayaa shaahi shaahiga caafimaadka leh shaahi akhdarka loo yaqaano iyo biyo aan soo diyaarsaday waxaan ku ridinayaa dhowr jab oo liin dhanaan ah intaa marka aad isticmaashid baahi oo dhan ma dareemaysid ilaa subaxii haddii aad cuntid 3 saac ilaa 9 saac waa gaari kartaa
أنا مركز تو إسكو ضي إنها ساعات تايو النظام مس ميسن جيرين كدب حاوري تريم جيري ورير يهرد الآن لكن هذا الحمد لله وان هردا هذا النظام كان وحان كسو سعود إسبوع شاهي وحان رواحير إنو يهورو لين تاني هال ساعة ما لبا ساعة يقول جري مركو رشاها عبا كدبنا بيها هنسي ترتيب ترتيب أو عبايا وحان قونا سأديك دم بفريش محو أهاي مدريمس عاجز هدي أب مركز تعون جرتي إن كنيني مدحنون مدحنون دبقو مدعاي وكعاف ما ديسا هذا وحال سو قاري وقتي قضدي وحان دبك سو سارتي بيو وحان كسورتي جبير ودورة إن جب بصل وحير وقرفو يهيل iyo dhagayare intaan isku soo karkarinaya waxa ii qasan sidoo kale koob bariis ah maxaa yeelay isbuuc aniga soo waday daytka ama iscaateynta wax bariis ama isticmaal marka maanta waxaan sidaa qadada bariis soo geli sidoo kale intana bariiska waxaan ka dhigayaa mid caafimaad leh oo saliid kama badinayay waxaan ku darsaday hal qaando oo saliid saytuun ah wax yar milix ah intaas oo kaliya wax kale lagu ma daraayo kadib bariiskii markuu ii bislaaday korka waxaan uga shushubay wax yar oo zacfaraan ah si kalarka u noqdo kalar qurux badan oo isoo jiidanayo bariiskani waa wax yar waa 4 qaando kama badno weel yar ayaan kusoo shubtay si aysan qiyaasta iiga dhumin waa ujeedin qudaarta ayaa ka badan dhinaca kale waxaan kasoo saaranayaa dijaajkii aan biyaha markii kooda ku kariyay oo aan soo shiilay oo aan soo jarjaray intaas ayaa igu filan adda qadada markii aan isticmaalay 9 saac ilaa habeenkii 3 saac wax baahi ah ma dareemin saas ita xataa bariisku iska kal reebay qudaarta ayaan badsaday sidoo kale waxaan soo diyaarsaday cabitaan aan kasoo sameeyey xabxab ama qaro laakiin wax sokor ah kuma darin alxamdulilaah sokorta oo dhan waa iska ilaalinoyaa iyo duhuunka badan marka waxaan rabaa bil inaan la galo naftiida tartan sidii aan waxyaabaha sokorta leh oo dhan iskaga dhaafi lahaay sida shukulaatada shaahiga qaxwada wax walba oo sokor lagu daray xataa ceeshka cadka ah sokor ayaa ku jirto marka qadadeenii waa intaas waxaa u gudbaynaa cashadii haddii intan aad ku qadaysid oo baahi aad dareentid inaad isceli karin ilaa cashada waxaa soo samaysanaysaa muxuu ahaay koob shaahi hadduu ku yaalo looska ama mukasaraadka wax lagu yaqaano haddii ay kuu taal sidoo kale timir hal xaba ayaa ka cuneysaa bakiir biyo isku cabaysaa maalintii oo dhan waxaa lagaa rabaa in aad cabtid 2 liter oo biyo ah hadda biyo badan aa caba ani maalmahan hadda waqtigii cashadii ayaa lasoo gaaray waxaa islahaa intii cashada laga gaarayo casiriya u baahan doontaa laakiin markii qadada aan cunay wax casiriya ah uma baahanin alxamdulilaah hadda waxaan kusoo shubtay dabkii wax yar oo salisituun ah sidoo kale waxaan soo saartay hal xaba tuusta cashadeedu waa halka xaba oo tuustada ama halka xaba rootiga waana burka madow iyo halkaas xaba ukunta ah wax milix laguma darin waxaan u isticmaali doonaa sidoo kale oo aan ku cuni doonaa wax yar oo jirjiir ah waa qudaar sida bagalka u eg aan jirjir leh uka saax kale ka saayi iyo hal xabo oo tufaax ah ka badan kuma jiro cashada marba dhinaca u gudinayaa inay isoo bislaataa rabaa alxamdulilaah intaasa oo ku casheeyey wax baahi ahna ma dareemin anigoo muxuu ahay calooshiid buuxdaaba seexday alxamdulilaah waxaan dareemayaa miisaanka inuu dhacooyo insha allah ka faa'iideysto adinkane haddii aad dareentid inoo baahi kusoo qabanayso biyo badanaa lacabaa timir haddii ku taal hal xabaa laga cunaa bis intii waqtiga ama qadada laga gaarayo ama cashada laga gaarayo sidoo kale waxaa idinka iloobay markii aan soo kacay waxaan cabaa 2 bakeeri oo biyo ah maalintii waa inaad biyo badan aa cabtid horta biyo badan haddaa cabtid baahi ma dareemaysid sidoo kale tufaax iyo waxyar oo jirjiir ah cashada ka bacdi 1 saac markii ay kasoo wareegatay waxaan cabay 1 koob oo yaansuun iyo shamar ah yaansuun iyo shamar oo kasaa magaceedana oon shaashadaani soo saaro u jeediin iyadoo af ingiriis ah qof walba meeshuu joogo iyo 1 koob oo biyo ah intaan ayaa kugu filan waa cashadii maasha allah tabaarakallah.
waxaan dareemay xataa qafiif inaad tahay, madaxa kuu degan yahay, joogaaga degan yahay, daalkii iyo dhibkii badan ma leh. Hadda waxaan ku soo shubtay shamar waxyar, magacyada isku qasaa, waa shamar iyo yaansuun labadooda, iyo biyo kulul. Sidoo kale ayagana biyaha kulul aan la dhigi doonaa, waa daboolayaa, waxyar aan daboolaa. Kadib marka kulaylka kor ka dhaco oo yacni hufta hore ka dhacdo, waa cabaysaa. Waana dhammaatay, salallahu wabaarik. Cashadeenii waqtigeena jiifka ay hadda la joogaa, waan dhammaatay. Maalinta dabeeto aan soo geli doono cuntooyinka la isku caateeyo, nadaamkan nadaamka bedelna kusoo gelin doonaa insha allah, si aa uga faa'iidaystiin. Maalin walba hal shay in la cuno ma fiicno, waxaa fiican. Marka fiidiyooga maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan hadda igu cusub tahay subscribe ii saar, fiidiyo hadduu ku cajabin like noo saar. Intaan fiidiyooga mid lamida ku kulmayno, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.